gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ayaa waxa uu deeq gaadhsiiyey qoys danyar oo ku dhaqan magaalada hargeysa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka xisbiga mucaaradka wadani, kuwaas oo markii hore ka hadlay xaaladda qoyskani danyarta ah. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa inaan maanta halkan ku sugannahay waxa weeyaan macalin axmed goobtiisii oon maalin dhaweytanimi haddaan wax yaroo warbixin oo briifa idinka siiyo. horta wuu mahadsan yahay gudoomiyuhu ilaahay in waxaan u baryaynaa qof kastoo halkan soo ajiiba ama nagala qayb qaatay inuu ilaahay janno jannada firdowse geeyo. waxaan halkan aan ka sheegayaa macalin axmed wuxuu ahaa oday degan tuulada dhimbiryaale. hadda ka hor waxaanu ahaa malcaamad qur-aan buu dhigi jiray oo macalin qur-aan buu ahaa. kadib waxa uu waayay araggiisa, waanu indhabeelay xoogay ka hor. kadibna waxaa dhacay xoogay xoola ah oo uu haystay oo adhiya, waxa weyn abaartii baa ku dhacday, wuu ay xooli way ka madhe. markaanu meesha nimi, ilmadii iga dhacday waa waxay ahayd weligay qalbi maaragtay anigoo aan ahayn qof qalbi jilicsan, laakiin ilmadii iga dhacday waxay u dhacday masiibada meesha ku habsatay. markaa waxaanu dirnay baaq, baanu dirnay oo aanu gelinay saxaafadda. baaqiina waxa ugu soo horreeyey oo ka soo jawaabay cabdiraxmaan gudoomiyaha wadani ahna musharax madaxweynaha mustaqbalka ayaa ka soo jawaabay. gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro, waxaana uu ka sheekeeyey qoyskan danyarta ah. waxaana uu yidhi cabdiraxmaan ciro oo baaqi igu soo horreysa oo iminka dhabtiisa aan ku fadhiya oo dadka arkaysaan, waan u mahadnaqayaa. gaar ahaan baan ugu mahadnaqayaa goorti walba sidaasaan madaxiisa u salaamay ifiyo aakharaba jannada firdowse ilaahay na wada geeyo kulligeenba. ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa nimcooyinkiisu ina siiyey oo igu horreyso inuu abaartii naga soo jabiyey. waxaan iminka ag fadhiyaa macalin axmed oo aan ka daawaday qalabka warbaahinta. macalin axmed siduu taariikhdiisa kooban hadda uga sheekeynayay, wuxuu ahaa dadkii dalkan usoo halgamay ee muddada dheer usoo halgamayey. markii dambena macalin noqday mujaahidiintii s n m buu ka mid ahaa. markii dambena macalin buu noqday qur-aanka bara dadka oo ah shaqada ugu wanaagsan ee la qabto. waxaa ku yimi amar ilaah, waxaa ku yimi aragtidii inuu arki waayey. waxaan ka arkay qalabka warbaahinta macalin axmed iyo caruurtiisa, iyo inuu araggii waxba ka arki waayey, iyo in loogu baaqay in ciddii wax tari karaysaaba ay usoo gurmato. cabdiraxiin axmed mahdi, kalsan tv, hargeysa.